نبض با نولله او نبض لعان وا نوللعان عاوا وا هبين كدوان هبيندي مناسبتها جاليد واي سوق ايمان جرتي عاوا هل كدغا كولانكان ايا اه نبض يو برواقو اسلام نمد ان هيسن او شيغا او قيما بدنا الهي وحكم مغعابي السلام يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه السلم معنى السلام امن يقولوا سيده وكله waxaan kulan kan soo abaabulay laba aqoon yahan oo heerka waxbarasho ka gaaray darajada ugu sareysa tacliinta PhD waxa ay dhawaan tageen magaalada Muqdisho iyagoo tababaro la xiriira nabada soo siiyay qaar kamid ah ardada wax ka barata jaamacadaha Soomaaliya Dr. Yusuf iyo Dr. Asa Khadija waxa dalku ay ka maqnaayeen in ka badan 22 sano dib u laabashadooduna Soomaaliya ay ahayd fikrad ay isla wadaageen sidii tababaro la xiriira nabada loo gaarsiin lahaa Soomaalida gudahan ku dhaqan dalka projectiga aan programkan aan wadno waxaan ugu kalifay waxay tahay baahida badan oo aan aragnay in aan nafteena aan u qabno in aan nabad ku abuurno in aan dadkeena ula wadaagno maadaama Soomaaliya ay ku jirtay muddo ka badan 25 sano dagaal iyo colaad nabad waa wax muhiim ah waa waxa naga soo saari nabad la'aan wadankeena oo halkan aan u joogno marka taas darteed ayaa nagu dhalisay in aan nabad raadino tababarkana waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyay ay ka bixiyaan jaamacadda Muqdisho waxaana ay sheegeen in tababar noocan oo kale ay ka bixin doonaan jaamacadaha ku yaala magaalada Garoobe magaalada Hargeysa iyo waliba magaalooyinka kale ee geyiga Soomaaliya aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee jaaliyada Soomaaliyeed Somali community in Australia ay mashruucan nabad iyo barwaaqo u soo ajiibeen barnaamijkii wadaga hooyaan ka soo fulinay iminkana aan ugu socono qayb ka mid ah waddankii ma taqaanaa hooyo sida magaalada Garoowe iyo Hargeysa Muqdisho aan ka soo fulinay Kismaayo Baydhabo magaalooyinka soo dhanay noo calaamadeysan yihiin waa barnaamij community gu leeyahay bulshadu ay leedahay ma aanan dhaqaale iyo taageero weydiisan wax Soomaalida ka baxsan wax ay community gu ayagu iska leeyeen weeye marka waad u jeedaa dadka soo xaadiray sidoo u farabadan yahay ama yimid weelal iyo ma taqaanaa gabdhaba aad iyo aad bay sharaf noogu tahay gudigina caawiyay nala soo waday aad iyo aad baan ugu sii mahadnaqay si gaar ahaaneed Soomaalida Melbourne ku dhaqan ayay u soo bandhigeen wixii ay soo qabteen muddadii ay joogeen Soomaaliya. Mashruucu waxa weeye amni adeer la helo wanaagna waa la helaya. Run ahaantii aad iyo aad ayaan u riyaaqay barnaamijkan qiimaha badan leh ee walaalaheen maareeytaan ay noo qaban qaabiyeen. Labadan aqoonyahan ee u tafaxeytay inay ka shaqeeyaan nabadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay haystaan darajada ugu sareysa tacliinta ee PhD waxana ay ku kala sameeyeen magaalooyinka Melbourne iyo magaalada London Ibrahim Umar Baafe wararka Universal Studio magaalada Melbourne dalka Australia